wiilka raaxa weyn ee laascaana dukaanka ka furtay intuu beertiisii uga soo cararay nin la raaxana afka soo duubtay oo hooyadiisa iyo walaashiisa uga soo cararay markuu laascaana uu gabar dhulbaanta ku uuray wiilku ka dhalan diyuusuu noqona war dadka maxay ku haysatiin dadka inaad ku dhex farcantiin oo diyuusiin aad dhashiinay ka cabsanayaan idinkoo kale ah dayuus hooyadiisa iyo ilmihiisa ka cararaya laascaana inuu ku dhasho ma rabaan haye qoob markuu kugu soo duulaamo uu kusoo dhex dugu ganacsi kugu dhex furto gabdhahaagu guursanaya gurigaagii soo galaya xididaa la noqonaya dhulbahanta saxariisu ku qanacsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Haddii eebeedma insha allah waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo dad badan oo ka hadlay arrinta ka socoto laascaanood tarxiirka ee loo geysanayay dad soomaaliyeed, in anigana codkayga aan ku biiriyo, iyo waxyaabaha dhacdooyinka la yaab kaleh ee ka dhacay inta badan intii uu socday tarxiilka loo geysanayay dadkaasi soomaaliyeed, dadkaasi la musaafurinayo, haddana cayda iyo dhibaatada dadka qaar kasoo fulaysa iyada lafteeda, in aan wax ka irahdo insha allah aan doonaya. Waxaan la wada soconay labadii beri u dambeysay xaaladda guud ee laascaanood adduunka dhan uu la socday, wax ay soomaali keli ay la socota xataa ma ahane, adduunkao dhan meelay joogaan, adduunka dhan wax lagala socday buu ahaa caalamka. Marka qof kasta oo damiir soomaalinimo iyo damiir bini aadanimo lehna arrinta ayada mataqaana wuu iska diiday oo wuu cambaaray. Sidiisaba markii nidaam uu meel uu ka jiro ama dowlad ha noqoto ama wax ay bulshadu xukun oo ka dhahay iyaga ha noqdaane, haddii dad kale oo kusoo waaridaan soo galaan, waxaa fiican dadkaas iyaga ah maadaama ay yihiin dad muslim ah, dad mataqaanay oo soomaali ah hadday yihiin waad og tahayna in mar allaali iyo markii aad tallaabo qaadiso aad u sheegto oo dhaha wareyaa dhegeysta xilligaas meesha lagu gaaro 24 saacadood, 72 saacadood, 48 saacadood, isbuuc, bil, intaas gudaheed waa inaad kaga baxdaan deegaanadan. Markii taasi ay yimaato, wixii ku xiga tilaabo aad qaado adigoo la ogyahay tilaabadaas aad qaadaysa inay khalad tahay, haddana cudurdaar buu qofka leeyahay. Waxaan arkaynay oo caalam la wada socday in dadkaasi layska soo qaqabanayay iyagoo guryahooda joogo, iyagoo mataqaanay goobaha ganacsiga joogo, iyagoo wadooyinka marayo, in mataqaanay gawaarida la saarayay wax lala wada socday oo la wada arkayay buu mataqaanay yuu ahaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor mar aan joogay waddan ka mid ah wadamadan Afrika, yaa waxay sameeyaan sanad kasta bisha 3-aad markii la gaaro geeda ka tarxiilaan, weliba dadka aadka u tarxiilaana waa dadka Naajeeriyaanka oo dalka soo geliyo daroogada iyo waxa lamid soo geliyo iyo aada u tarxiilaan. Marka sanad kastana markii la gaaro xilliga iyada ah waa la yaqaanaa oo waa lagu xisaabtamaa. Waxaa arkaysaa harcaad marka dadku darbiyaha ka boodayo caradayo ayaa arkaysaa, laakiin dadka iyaga waqti cayimanay og yihiin in wax dhacayo yuu ahaa. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ku jirin dadka guryaha looguma tegi jirin, dadka guryaha looguma tegi jirin ee qofku waddan marayo bay mataana qaban jirin, oo weliba rag ah dumar mayn qaban jirin, caruur iska wadaa warkood, waa waddan gaala mayn qaban jirin. Qofkaas ay qabteenna haddii uu gurna iska bixiyo waa la sii dayn jiray, haddii uu iska bixin waayena waa la tarxiili jiray. Waxaa iska caadi baheed wadamaha Afrikaanka intaba way sameeyaan. Laakiin waxa cusub ee hadda dhacdadan iyada ee ku cusub waxaa weeye, qofkan isaga ah waa Soomaali, waa kula diin, waa kula dhaqan, haddana waa tarxiilaysa, xagee laga tarxiilaya? Dalkii Soomaaliya laga tarxiilaya, dal Soomaaliyeed loo tarxiilaya. Haddii aad goosateen sidaad dhahdeen, haddaad goosateen oo taasi ay jirto, dee oromaduba dal daris bay ka timid, waxaan loo aqoonsan qaxootiye, iyagana waraaqa qaxootiye siiya,
يكون شقيستان أكو جوغان وراقة قحوتية سيا أكو جوغان مرحبا وراقة قحوتين هلا بصينا يو قفكنا وقف صومالي حتى نوال اسكاك قبرت ولو تماني يا سمع الديسي تاسي تيمانكا فيرا والله حتى قفك الصمينا يو حقيقة تمكن حقيقة لي هلو كان ترحيلة يا صمينا يو حتى أمر ملك يمد بوضع مؤقي حتى دمير يسمى أقلو من ذاك الترحيله لكن انت بدن أرمها عين كان أوكا ترحيل كان نوعا أوكا رأى وهو نوغ إما دا ودمع عربيت قواما عربيت بالفلية قواما عربيت يا لفلية وحان دا وضي مقال قبدو كلي شيغانا ييني كسو جيرين ييغا سول كلي دادكا حالكا عدقى قوالادا ييغا إيه سوماني ميري جوكتبو مالحة أسار ناين دراوشت مالحة أسار ناين نكستان أبو أغا لكن هادو حان داعيو ييغا لفتو دا ويكوكو لقيب سينجين إن بادن وقامي دا ميقو أغلو إن يرو قامي دا يعني تان إيدا متغانا يا بومبونا نيسو وحسامي نيسو inka soo maamul meesha ku jira waxaan u sameynayo haddana qayb kamid ay ku raacsan yihiin kabdahani waxyaabaha qaar kood ku ando codeen ba wax kamid aan la yaabo waxay tiri hadii aad la saana joogtaan oo ilmo ku dhaada shaana kabdaha ayaga aan ta guursteen ka dhashaan ilmahaana soo dayu siin ma noqonayaan xagee bay aadayaan bari ama hadii iska dhigaysa islaam ma wiisan soomaali ahayn meel ka saartay diintii soomaalinimada وحيابها انت بدن قفك مركو اركا ولا يابي يا كميتا هو ذاك قارك انت عليا ذاك قارك كل ذاك وذات ما تقانا كي من كوفر قلبيت سكون لغات ما تقانا مني سكون يحمني وذات كي سدي تونس انا كنا ولا ماشي على تونس انا كنا ولا قفك على حقوق دقنا شو ليه وذاك كان انه تقانا دقنا هذا ذاك كان ادي وذاك هاي قلبيت شان صار مكي جوغان وحال صيا ذاك انه رشي باسور سال صيا سكبت ذاك كل رشي بس كل ديجي سكوت جنسي سكوت دين أتين مارك حالا دان إياه ده هذا أدوك أنا ودا دعوانا يو وحلال إياه بهد كبدا أور سجال برو أقول حط لي جارب الحديث إلمي سقير كها قعدت تهجنا يو والآخر حق اللي أدي آخره حق اللي أدي آخري أدون كلام بدن تاسع حقيقة آخري أدون كلام بدن سيدي سبقفك markii uu dulmiga u geysanay way la sahlan tahay laakiin tiiraahay dulanka uu noo sheegay wuxuu yahay qof wax dulminayo ilaahay uu noo sheegay ilaahayna qofka daalimka ah uu sugi waxaan xasuustaa hadda ka hor inba dadka wuxuu ku dhibi jiray yiri baasaboorada baasaboorka la qaadanayo yuu aad ugu dhibi jiray ninkii markuu dhintayna adiga kulli tii allah u timid uu dhintay bulshadii dan ba farxad leh bulshado dan ba farxad alhamdulillah maxaa markaas loo xamsanaya waa dhimashada qof dhintay maxaa yeelay caqabad buu ku ahaa noolashada qofka bini'aadamka marka ayda caqabad buu ku ahaa qofka muslimka inuu noolaado inuu si xor ah ku joogo caqabad buu ku ahaa inuu wuxuu doono helo oo asaga matan xaq u leeyahay caqabad ku ahaa marka dad badan oo maanta waxaa jira arrimahan sameynayo ومالك الدنتان دد بدن اي الله كشكرن دونا الحمد لله اله بدا في الدنيا كبل بديه دورو يا جو وين تران مركا ولا ليال الدنيا خرك لا بدن تاي الدون كان اسكو حلين ملح واخ كلي اسكو حلين كو اخر اي ان اسك دينو ظلمك ان سمينين اد بني السلام يا ملك سوجوكتان وحرجين يا قف كستا او مسلم او صومالي in arintan iyada inuu ka dhidhin doono waayo arin la fiirsan karo ma ahan arin laga aamusi karna ma aha waad mahadsantihiin.